hay'adda caalamiga GIZ ayaa tababar socday muddo 22 cisho oo soo gabagabeeyay daryeelayaal caafimaad oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha gaar ahaan gobolada Maroodje, Saaxil iyo Togdheer. Ujeeddada tababarkan muddadii uu socday waxa diirada lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta xoolaha iyo daryeelkooda. Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Sheekh waxa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, mas'uuliyiin ka socota hay'adda GIZ, isku duwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh iyo Togdheer iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn mas'uuliyiintii ka hadashay tababarkan ayaa hadla talo iyo dardaaran isugu jira si ardaydii dhamaysatay tababarkan muddadii uu socday. Maxaa ahaa xirfadlayaasha ka faa'iidaystay tababarkani? Tababarkani wuxuu ku aadanaa itusoy taabsi, waana anagu taanu ku shaqayno. Midina way idin sii raacaysa taabkaa badan iyo aqoontaa badan waxa la idin geliyay, horta waana dadka bulshadii idin soo dooratay inay ugu shaqaysaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga way idin xujeysay, xujadiina waa qaadateen oo waxay idinku xujeysay markii ay idin soo dooratay ee wax weyn deegaanka ballaaran iyo bulshada ballaaran qof qof kale idinka soo doortay. Waxa la idin soo doortay inaad bulshada u adeegtaan oo la idin soo tababaro. Haddaad bulshada aad dayacdaanna waajibkii waa dayacdeen. Marka waxaad ogaataan xujadaasi mina diiniyana waxa weyaan waajibaad idin fulay oo maalintii laydin soo igmanay haddaad odhan lahaydeen anu ma awooday qof kale dirsada way kaa buri lahayd, waxaweye qof kaa kale qaadan lahayd. Laakiin idinku waad ka duwanaateen, xujadii waad qaadateen. If iyo aakhiraba waxa weeyaan manfaceeda waxa weeyaan haddaad dadka ugu adeegtaanna waxa weeyaan dheef fiican baa ka helaysaan, haddaad dayacdaanna waa waajib laydin saaray aad dayacdeen. Saanaan arrinkaas aanu ku fulinay anagoo siyaasadda dowladda raacayna iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Intaas waa taa koley sidii sidowaha xanaanada xooluhu sheegay degmaduba waana sii badintiino waxaa jira meelo badan oo lagu tababaro dadka. Dad baa hotela lagu tababaraa, dad baa geed hoosti lagu tababaraa, dad baa iskuullo intaa laraa qol noo bannaan lagu tababaraa. Laakiin idinka nasiibkiina waxaa laydinku tababaray halkii loo baahnaa, hadday tahay macalimiintii, hadday tahay inqalabkii, hadday tahay waayo aragnimadii, hadday tahay xoolihii, dhammaan meesha dhammayska tiran ayaa nasiib yeelateen in laydin dooro oo laydinku tababaro. Marka tababarka muddadaasaad joogteen, horta barakada ku horeysa ilaahay waxaan ka baray horta inuu tababarka idin barakeeyo oo noqdo tababara ka faa'iidaan oo waddanka iyo nafihiina iyo qoysaskiina iyo xoolihiinaba uu noqdo mid anfaca insha allah. Soomaalida waxay tahdaa qof wax kusii waad aragtaa laakiin qof wax kuu sheega waa yar yahay. Bal ka waran qofka wax ku barana kaba sii dexeel dheer oo kaba sii muhiimsan qofka wax kuu sheegaya. Marka kolley iyaga waxay mahadsan yihiin macalimiinta muddada intaa la idin hagar baxay, intaaba joogay, intaaba idin soo gelin hore iyo gelin dambe iyo duhurba idin dhegeeyay cilmigaas. Amase tababarkan wakiil labaad ee ka soo qayb galay ee jaamacaddan lagu qabtay ee ay soo qaban qaabisay hay'adda GIZ, runtii waxaan odhan karaa waa naftii amase horumarkii Jamhuuriyadda Soomaaliland, sababta oo ay tahay xooluhu halkii kaga jiraan nolosheenna iyo horumarka Soomaaliland. Awal waxa weeyaan arday jaamacad ka soo baxa oo shahaadad soo qaatay oo aragtidiisu ay ku saleysan tahay in uu xafiis fadhiisto oo heer jaamacadeeda ayaa halkan ka soo baxayay. Laakiin se idinku xatiin dadkii sida tooska ay u khusaysay waxbarashadan ee xoolihii gacanta ku hayay, halkan waxaa iiga muuqda dhowr qof oo ka mid ah ka socda tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh. Marka xigtee labaad, waxaan mahadnaqaynaa, waan mahadalaaran ujeedinaynaa hay-addan GIZ ee tababarka horta marka hore noo keentay. Marka labaadna, marka saddexaadna waxaan mahadnaqaynaa wasaaradda iyanana soo xushay ee degmooyinkii iyo meel kale naga soo xushay. Marka afraad waa jaamacadda STVS
halka kan deenagu tababartay ee macallimiinta wanaagsan iyo aan ugu nin jaamacada iyo macallimiinteedi hormuudkeedi maamulkeedi dhammaan iyagoon waan u mahadnaqayna hay'adda GIZ oo runtii had iyo jeer ma aragtay cooperationkooda ama wada shaqayntooda joogta ay tahay aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa haddaan nahay yani mtaana madaxda imaamulka igad sheekh technical veterinary school waxa kale oo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo had iyo jeer ka warqabta yani muxuu ahaay taageerida iyo mtaana muxuu ahaay soo xulida farsamayaqaanada si oo mtaana ay qayb ugu qaataan daweynta xoolaha iyo kawarqabka iyo maamulka xoolaha dalka ay ugu aad iyo aad ayaan runtii muxuu ahay ugu mahadinaynaa iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha sidaas oo kale waa wasaaradda mtaqaana muxuu ahay hay-adda iyo bay-adda iyadana oo runtii ku howlan sidii mtaqaana loo badbaadin lahaa yani bay-adda dhulka deegaanka oo yani had iyo jeer u burgalaysa meelaha laga jaro mtaqaana geedaha oo geedaha ah iyaga nolosha mtaqaana xoolaha iyo dadkaba ilaahay baa mahadoo dhan iska leh oo maanta ina soo gaadhsiiyey gebagabadii xalfadda inagoo caafimaad qabna waxaan halkan ka salaamayaa maamulka jaamacadda ISTVS iskuduwaha gobolka togdheer rashiid maxamed iskuduwaha degmada sheekh isbeddelka cimilada iyo deegaanka doctor cabdo intaa kadib kulley saddex jaalas oo fiican fiican baa isla heshoono idinkoo maanta baranaya wixii ugu qaalisanaa ee somaliland haysatay ku faanaysay ahaa xoolaha wax kaloo aynu dhoofinaa oon haysanaa ma jirto waxa quree maanta dibadda inaga baxaa aynu geyno waxa weye neefka xoolaha maanta waxaad si u hesheen inaad neefkii xoolaha aada baranaysaan waxaad kalona si u hesheen inaad degmadii sheekhe ahayd degmadii waxbarashada ama hooyada waxbarashada somaliland inaad ku baranaysaan oo deegaankeedu iyo cimil ahaanba ku habboon waxbarashada waxaad kaloo jaanas u hesheen jaamacadda ISTVS oo maanta lafdhabar u ah somaliland oo dhan oo laba wax laba fakal baa lagu bartaa labadaasna waa labada ugu muhiimsan ee aynu baahanay maanta inaan barno xoolaha iyo beeraha runtii muhiimadda ugu weyn aynu maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu daad macnaheedu maaha inaynu nidhaahno maanta waynu cilmigii wuu inoo soo dhammaaday laakiin macnihii waxa weyaan cilmigii aynu soo baranaynay baynu maanta halkaa ku joojinay idinkana waxaa laydinka rabaa inaad halkaa hore uga sii wadaanoo aad laftiinu idinku wax isbartaan cilmigana sii siyaadsaan si aad xoolaha ugu shaqaysaan xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena haddaynaan xoolaha aada uga shaqaynin waynaan caafimaadkooga ilaalin waynaan daaqooga ilaalin waxa weyaan dhaqaalaheennii baynu la dagaalanay marka dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno waanu idinla sii dardaarmaynaa shaqada aada barateen meel ha dhigina wixii aada barateen dadka u faaiidaya xagga marka laga yimaado haddii aan in yar ku noqdo xagganeen xagga maamul ahaan ee jaamacadda runtii waan idin mahadnaqaynaa 21 cisho ayaynu wada deganin halkana dhex degan idiin wax dhibaataa maanaan arag si fiican baad noola shaqayseen waad ku mahadsantihiin insha allahu ilaahayna haydinku anfaco cilmigaad barateen dhulkii aad ka timaadeenna nabadqab ku gaadha cilmigaana ka faa'iideeyo baan idin leeyahay hay-adda GIZ iyo jaamacadda sheekh ah hawshaas si weyn uga qayb qaatay waxa kaloo aan ku ammaanayaa jaamacadda sheekh oo ah jaamacaddaydii iyo dhammaan saddexda gobole eenu ka nimi usuduwayaashoodii ilaa wasiiraha jaamacadda ka baxay marka maanta meel naga maqan madaxweynu baa naga maqane intii kale jaamacaddu waa haysa jaamacaddu waa meel xanaanada xoolaha marka leegayo meesha ugu habboon hadday tahay qalabkii hadday tahay aqoontii hadday tahay xirfadii iyo hadday tahay practicalkiiyo ibraahim baa soo kaba wuxuu yihi tusoy taabsi weeye marka ay tusoy taabsi way tahay waanan ku kalsoonnahay aqoontaa laydisoo baray shaki nagagama jiro waxaa kaloo jirta markaan usoo galo horta waajibaadka iminkayda saaran ee maanteedii bilaabmaya kow waxaa ka ah in markaad degmooyinka ku noqotaan bulshadii u shaqaysaan neef kastoo bukaa dad agtee dad dhaaftid dembi wood ku leedahay marka neef kastoo xanuunsanaya awooddaada
إنه وصل قيسان ويواجهك كوادي صارن إن كوسيار دهان إن شاء الله وحنوب بحنسان كابكي أما لباتوين كن جهستي إن دعموين كأو ها إن نجوريهين تك لا توبري أقانت حالا بركات صدها قبل كتمادي أنا قف كودي كهاليا مل صدها قبل مل كسا كن نقطة قف كسا مش كن نقطة إن شاء الله وحب بحن دون تكابكي ها إن أنا مشا توجين حالي عفوا حقيقة أنا حمسة حيد CBA TV وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تايت بانجيغا إيادي جزجاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا